nolosha hataa ay ku nool yihiin naafadu bisadaha dhaama runtii nolosha iyadu waxay maraysaa meel siida. Waa dareenka dhabta ah ee ka jira isbitaal Martini oo dhismo ka mid ah ay ku nool yihiin boqolaal ka mid ah naafada ciidamada xoogga dalka. Marka laga soo tago in ay u curyaameen difaaca qaranimada dalkeena Soomaaliya, waxaa jira xaalado caafimaad oo ay la dhuldhaceen qaar ka mid ah ciidamada aan lixaadkooda dhammaystirnayn. Qeyladhaan ayay ka muujiyeen xaaladooda caafimaad iyagoo sheegay in aysan haysanin dhaqaalo ku filan oo ay ku kaamilaan fayaqabkooda. Qaarkood waxaa ku dhacay cudurro saameyn ku yeeshay jirkooda, nabrana ka soo saaray. Qaar ayaa dhimirka beelay, halka kuwo kalena ay la ildaran yihiin cudurro ay ka mid tahay TB-da, ma helin daryeel ku filan. Marka ay kaaga sheekeynayaan xaaladihii ay u soo mareen dalka iyo dadka, iyo marxaladda ay haatan ku sugan yihiin, waa kaaf iyo kala dheeri. Waxayna u baahan yihiin gargaar caafimaad si loogu boqdhayo xanuunada daashaday ee sariirta saaxiibka kala dhigay. Shabeelle ayay uga sheekeeyeen xaaladda caafimaad darri ee haatan haysata. Nin meelaha jooga iyo nin shaxaado iyo nin orda warsa hebelo maanta maxaad iga bixin kartaa intaasoo boqol oo dhakhtarkii ilaahay maalinba annagu daawo waxaana dhakhtar ku joog u nool baana dhakhtarkii maanta haddii lagu qaado waxaad noqonaysaa dhowr boqol oo doolar ka yar kagama soo noqonaysa. Waxay noqotay marka inaanun tii allo ku sugno sariiraha waxaaba yaraataa adeer ma hayno xanaan caafimaad ah mabaan ayadaa u muhiimsan mana hayno sanad iyo dharaad waa la hubaa horta. Labada garab baa sheegay, labada garab markii afran kasoo baxay, marka firin laba firin badan kasoo baxay. Waa xogay waaba sii yaacay baa korka dhammaay qaateenba. Meelo waa tegay laakiin ayagana waxaa hadda kalama kulmin, waxa aan isleeyahay waxbay ku tareen. Marka alxamdulillah waxaleekeena waa mahade waa xanuun weliba saayidaan dareema saayida madaxa gacmaha lugaha afar ilaa habeenkii ma seexdo kulaylka weliba hadda waqti kulna waa lagu jiraa ma seexan karo. Waxaa idiin muuqanaya jilay aada u fara badan oo halkan yaala. Waxaa loogu talagalay in lagu dhiso masaajid qaybta dambe ee dhismaha hadda aynu ku jirno, laakiin dadka halkan ku nool ee naafada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyagu ma haystaan dhaqaale u saamixi kara inay ku dhistaan masaajid. Waxayna codsanayaan in dadka Soomaaliyeed iyo intii wax haysataba ay ku gacan siiyaan sidii ay u heli lahaayeen qarashaadka lagu dhisayo masaajidkaasi. Muqdisho waxaa ku nool boqolaal ka mid ah ciidamadii xoogga ee naftooda u soo horay difaaca qaranka una soo naafoomay, kuwaasi oo qaar ka mid ah ay ku jiraan qayb ka mid ah isbitaalka Martini, waxayna u baahan yihiin gargaar bini aadamnimo oo degdeg ah. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.